in aad wax barato kuma xirno inaad tahay qof dhammaystiran. Waxaa jira dad qaba baahiyaha gaarka oo aynan ka hor istaagin inay wax bartaan oo ay naftooda horumariyaan. Halkan waa jaamacadda Soomaaliya ay imtixaan ku gelayaan qaar ka mid ah ardayda qabta baahiyaha gaarka. Ardaydan baahida gaarka ay qabaan maanta kama ay horsun joogsan in ay ardayda kale ee saaxiibadooda ay la galaan imtixaan ay ka midaysan yihiin. maamulayaasha dugsiyada baahiyaha gaarka qaba oo la hadlay Muqdisho Cable TV ayaa inooga warbixiyey sida ay imtixaanka u galayaan ardayda qaba baahiyaha gaarka. Ardaydeena iyo maaragtay aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin inay imtixaanka qaataan. Labada iskuulba ardaydooda waa maasha allah waa si fiican ay u sameynayaan imtixaanka, waana rajeynaynaa imtixaanka inay ku baasaan ay natiijo wanaagsan ka keenaan. Waa sanadkii labaad aan ka wada midaysanahay ardayda aragga la iyo kuwa dhagaxa la. Waan jecelahay in san la sii wado, misena ardayda ay helaan laibrariyo ee mar walba maaragta buugaag ay ka helaan, si maaragta ardayda ay boobsiiska quick learning ay u noqdaan readingkii wax walba ay u fududaato. Wax walbana waxay ku dhammaanaysaa guul. Waan u wada mahadcelinay qof walba ka qayb qaadatay horumarinta ardayda aragga la iyo dhagaxa la. Maanta waa farxad weyn noo ah inay ardada araggala imtixaanka u gelayaan si alxamdulilah ugu fiicnayd oo sidii loogu talagalay ah oo la dhihi karo alxamdulilah waa weliba sanadba sanad ka dambeeya wuu kasii fiicnaanaya imtixaanka. Sanadkan aad usii fiican yahaan dhihi karnaa, wax walbana waa u dhammaystiran yihiin ardada maanta. Keliya ma ahan ardayda maanta imtixaanka galay kuwa araggala, waxaa jira boqolaal arday oo maqal kala oo imtixaanka galay. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda dugsiga dhagoolayaasha ee Seedka oo la hadlay Muqdisho Cable TV. magacayga waa Sakariye Axmed Maxamed. imtixaanka aad ayuu u fududaa. waxaan galay maadooyin badan sida saynis, carabi, ingiriis, soomaali, xisaab. waxaan rajaynayaa inaan guuleysto. waa Xamdi Nuur Cumar. imtixaanka aad ayuu fududaa. waxaan galay Soomaali, Ingiriis, Chinese, cilmiga bulshada, carabiga, tarbiyo. 7 maado ayaan galay. imtixaanka aad u fiicnaa. maamulaha dugsiga Seedka ayaa inooga warbixisay sida ay ardayda maqal kala imtixaanka u galaan. run ahaantii imtixaanka waa mid aad u heerkiisu u sarreeya markii loo fiiriyay sanadihii hore iyo sanadkan markii la isbarbardhigo. ardayda waxay u galeen qaab sidii dugsiyada kale lamid ah, dugsiyada caadiga lamidka. inkastoo ay weli aan dhihi karin waxay gaareen heerkii ugu dambeeya ee dugsiyada kale, haddana waxay muuqataa inay yihiin kuwo iskeenaya marka loo fiiriyay sanadihii hore iyo sanadkan. sida haddii isbarbardhig aan sameyno, waxaa waqti dheerna u qaadatay fahansiinta qaabka imtixaanka loo galo, qaabka casharada loo bixiyo, qaabka ardaynimada. ardayda baahiyaha gaarka qaba waxa ay ku jiraan halgan iyo dadaal dheer ay ku doonayaan in ay kaga badbaadaan jahliga. Nasteexo Cumar Aadan, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.